بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan hambaliyo uga diraya dhamaan dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhalinyarada isbeddeldoonka ee xisbiga wadani ee ku kala sugan dalka gudihiisa iyo daafiisaba sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani awgeed shirweynahaasi waxa uu ku beegnaa 15kii Maarj 2015kii oo ay ka soo qayb galeen ergooyin gaaraysa 300 oo qof oo iskaga yimid dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland Bari ilaa Galbeed. Maalintaas waxay ahayd maalin taariikhi ah, maalin ku sutan laabta dhalinyarada Soomaaliland, maalin uu xisbiga wadani jabiyay dabarkii ku gadaanaa dhalinyarada ee siyaasadda si ay uga mid noqdaan jaangooynta siyaasadda xisbiga iyo dalkaba. Garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani waa garab siyaasi ah oo loo unkay socodsiinta siyaasadda dhalinyarada abaabulka iyo wacyigelinteedaba. Xisbiga wadani waxa uu dhalinyarada u sameeyey garoon ballaaran oo ay dhalinyaradu ku bartaan siyaasadda si ay ula wareegi lahaayeen maalmaha dhow ee soo socda hoggaanka dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xisbiga wadani waa xisbiga kaliya ee u taagan baahiyaha ay tabiyaan dhalinyaradu haddii ay tahay shaqaabuur iyo haddii ay tahay waxbarasho tayaysan iyo baahiyaha kale ee maanta dhalinyaradu u baahan tahay. Xisbiga wadani waxa ku sugan yahay oo ogtihiin oo loo yaqaanaa oo bulshada Soomaaliland ay tiraahdaa waa xisbiga dhalinyaradii cadaaladda. Sabab kale maaha, sababta ay u tahayna waxa weeyaan waa dhalinyarada oo ku leh meeqaam sare oo ka qayb qaata jaangooynta siyaasadda ee xisbiga oo ka qayb qaata tirooyinka lagu horumarinayo xisbiga. Dhalinyaradu waxay ka muuqdaan oo door muhiima ay ka mid yihiin xogayaasha xisbiga, hoggaanka sare ee guddida fulinta, garabka dhalinyarada oo u gaara dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland. anigoo halkan ku koobayn waxqabadkii anigoo halkan aan ku soo koobi karayn waxqabadkii sanadlaha ee garabka dhalinyaradu uu qabtay, waxaan yar taaban doonaa 3-4 waxqabad ayaan yar dul istaagi doonaa ee sanadkii 2016-ka u qabsoomay garabka dhalinyarada heer qaran. Garabka dhalinyarada heer qaran waxay magaalooyinka Boorama, Burco iyo Hargeysaba ku soo bandhigeen barnaamij siyaasadeedka xisbiga wadani iyo doorka ay dhalinyaradu ku leedahay mustaqbalka dhow iyo haddaba. Waxay kale farriin ay ka heleen hooyo dan yar ah oo ku nool magaalada Hargeysa oo fiigii caruurteeda u weyday inay ka bixiso, taas oo ay sabab u noqotay in iskuulkeedii iyo caruurteeda laga soo wariyo iyadoo aynu wada ogsoonahayna inay maanta waxbarashadu ay bilaash ay tahay laakiin laga qaado lacag. Markiiuna soo gaadhay farintaasu, garabka dhalinyarada heer qaran waxay si dareen leh uga jawaabin farintaas oo ay damaanad qaadeen caruurta waxbarashadooda ilaa heer jaamacadeed. Waxa kale oo garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani uu qayb ka qaatay dadaallada horumarineed ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka wado dalka gudihiisa, annagoo ka qayb qaadanay iskuulka farsamada gacanta ee Maxamed Mooge ee gacanta ku hayso dhalinyarada iskood isku xalqaamay ee Haldoor, annagoo ugu deeqnay $6,000. Waxaanu ka qayb qaadanay doorka abaaraha haddii ay tahay lacag iyo haddii ay tahayba funaanad iyo korodh iyo bustayaalba. Maantana waxaan xafladeedii qabsoomi lahayd, aan u baajinay inaanu wixii qarashay xafladda nagaga bixi lahaa aanu ugu deeqno ummadayada tabaalaysan ee aafaysay abaaruhu. Diyaar baan maantana u lahay. Waxaanu door muhiima ka geysanay dhalinyarada ku foogan ciyaaraha, annagoo u qabanay tartano, u qaybinay dareysiyo, dhiirigelinayna. Waxaanu dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland
waxaanu guntiye gabagabadii waxaanu dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland kula dardaarmaynaa inay horseed ka noqotaan isbeddel doonka ah ee ka socda gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland si aynu helno Soomaaliland ay hoggaaminayso dhalinyaro Soomaaliland la wada leeyahay Soomaaliland ku sultan ku faanaysa cadaaladda nin baa beri wuxuu yidhi nin dowladsadaaba waxa la weydiiyo la yidhi wariyaha hebel adigu cid walba wax ma weydiisidee maxaa kugu dhacay markaa isuu yidhi ciddaan wax weydiinaya dharkiisa iyo kabihiisa ayaan ka gartaa inay hadhow wax siinayaan markaa dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay cidda hadhow waxayna siinaysaa inagu aaminaysa hoggaanka dalka waxa weeyaan xisbiga wadani oo ay ka muuqdaan quruxda iyo labeenta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ee halkaas soo fadhida wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu